wafdi ballaaran oo ka socda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland General Cabdi Samad Cali Shire oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan Warsame ayaa markii ay wafdigu gaareen magaalada Garoowe waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waana uu tacsid tiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyale uga gudbinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu geeridii ku timi General Cabdi Samad Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, general ka tirsanaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, raggii ahaa ka mid ahaa raggii buddhigaha oo ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa tacsi tiraanya badan. Ilaahay wuxuu qaato isaga iska leh, wuxuu dadka siiyana isaga leh. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, waxaan leenahay samiri iimaan. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa maanta aas loogu sameeyey qurux badan runtii magaalada Garoowe oo ahayd meeshii ugu dambeysay uu ka shaqeynayay. Waxaan leenahay ilaahay samiri iimaan dhammaan ehelada iyo qaraabadana ha ka siiyo, annagana ha nooga daba naxariisto, gadaashisana ilaahay nama fidneeyo, ilaahay isagana qabriga ha waasiciyo. Salaam. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa isaguna waxa uu ugu duceeyey marxuumka in uu ilaahay jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Runtii taariikhdiisa dadkii loo sheegay lahaa halka ma joogaa. Waa intii taqaanay, waa dadku u shaqeyn jiray, waa meeshuu ka shaqeyn jiray oo sharafta iyo karaamada kulahaa. Intuu hadda anigu aan xilka haynin wuxuu noo ahaa la taliya, hawsha ballaaran oo Puntland dib u habeynta ciidanka wuxuu ahaa ududbaxaadkii saraakiishii saldhigga oo ahayd ra'yiga iyo afkaarta, isaga iyo General Khaliif meel bay ku wada ahsanyeen oo xubinka ahaa. Marka ilaahay wada naxariisto, inta kaloo noolna maaragtay naxariis iyo waxaan weydiinayna caafimaad, sabri iyo iimaan, in la cafiyo oo ilaahay loo baryo oo dhammaanteen aan ku sawirno qadarta ee baan rajaynaynaa. Zakariya Khaliif Arax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.